markaynu qoraalkaas aan qaadaynaa kadib waxaan qaybin doonaa hadal qoraalkii shalayto maanta jandayaasheena waxa weeye inaanu qaybinno hadal qoraalkii shalay wixii ka soo baxay doodii marayaasha xeerkii shalay aanu ka doodnay in la qaybiyo lasoo akhriyo si beritaan cod u galo waxaan ka codsanaya shaqalaha goobaha inay qaybiyaan nuxurkii ama aragtidii marayaasha 20 mudano ka qayb qaatay doodii xeerkii shalay ajandallah badina u yaalla waxa weeye guddidii dabagalka guddidii khayraadka wayaguna jirin doona warbixintii waxaa kaloo weheliya maanta ajandaa inagu jira guddidii ama xildhibaanadii safarka ugu tegay waddanka UK oo iyaguna warbixin kooban waxyaalaha ay soo qabteen iyo waxyaalaha ay la soo kulmeen inoo jirin doona intaa waxaa dheer halka waxaa taala digreeta madaxweyne kaloonagu soo magacaabay mas-uuliyiin qaran oo aynu iyaguna akhriyi doono guddi walbana mas-uul kastana guddida ku shaqadala aynu ku wareejin doono labada maalmood ee fooda aan usoo hayo insha allah ina guddi waliba la kulanto sabtigana aynu ansixino haddii ilaaha yidhaahdo marka waxaan jeclaa digatada akhriya guddi walbana CV-gada xukuntan ka codsano CV-gada inay u dhiibto guddiga ku shaqale xafiiska madaxweynaha waxaad sumadeedu tahay jasa xama ma lama laba laba slaj state 497 magacaabid taarikh waa 7 bisha lixaad 2022 madaxweyne markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda somaliland qalabkii sagaashanaad markuu arkay aqoonta kartida waaranimadooda markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markuu sameeyey la tashi wuxuu go'aansaday laga bilaabo taariikh maanta mas-uuliyiinta magacaabo axmed aadan axmed buuxane wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka guddiga arrimaha dibadda xaqu leh ama guddiga dhaqaalaha ayaa lagu wareejinayaa siifiyada wasiirka cabdiqaadir imaa warsane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha isagana waxaa loo dhibi doonaa guddiga khayraadka maxamuud warsane jaamac sikuxuuga wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta waxaa loo dhiibi doonaa guddida howlaha guud iyo jiladka siciid xasan habane sikuxuuga wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaa loo dhiibi doonaa guddida arrimaha bulshada maxamuud jaamac warfaa sikuxuuga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer kalluumaysiga waxaa loo dhiibi doonaa guddida khayraadka cabdimajiid ibraahim muumin sikuxuuga wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxaa loo dhiibi doonaa guddiga arrimaha bulshada mukhtaar maxamed cali guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada waxaa loo dhiibayaa guddiga dhaqaalaha guureed muuse galaal guddoomiyaha hay-adda caamis waa guddiga dhaqaalaha xamse cabdi ibraahim guddoomiyaha ku-xigeenka dhowrista waa guddiga dhaqaalaha maxamed xuseen axmed guddoomiyaha ku-xigeenka hay-adda caamiska waa guddiga dabagalka waxaan ka codsanayaa labada maalmood ee foodan ugu soo hayaa in guddiyadaasi ay skriinka soo marayaan mas-uuliyiinta si loona codayn doono insha allah maalin sabtu haddii ilaahay qadaro